waxaa weli meedad horley laga soo saaray isgooyska Zoobe ee magaalada Muqdisho oo dhawaan ka dhacay qarax qasaare badan dhaliyay waxaana qasaaraha ugu badan oo ka soo gaaray dad shacab ah oo xilligaasi ku sugnaa halkuu qaraxaasi uu ka dhacay maran maanta gaaray halkuu qaraxa uu ka dhacay ayaa waxa ay muuqanayay burbur xoogan oo qaraxaasi uu ka soo gaaray guryaha kaag dhaba halkuu qaraxaasi uu ka dhacay waxaana guryaha goobtaasi gudumay laga soo saarayay meedad horley waxaana sidoo kale goobta ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya sida xubno ka socday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya maamulka gobolka Banaadir mas-uuliyiintooda iyo sidoo kale dhalinyaro isxilqaantay oo halkaasi olol nadaafadeed ka sameynayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqo Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed oo la hadlay telefishinka Somali News ayaa waxa uu sheegay in halkaasi shaqooyin ay ka wadaan isla markaana waxa uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in bari soo bax ballaaran uu jiro kaasoo shucuurtooda ay ku muujinayaan sida ay ugu xun yihiin qaraxii Muqdisho ka dhacay dhawaan. Aan masiibaan ugu dhacday laakiin midnimo uga bixi karnaa dhibkana soo gaaray waan aragnaa intuu la eg yahay ummadda Soomaaliyeed oo awooda istaagtay waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qof walba oo ka qayb qaatay aan isku gurmanno arrintii ahayd ee walaalaha Soomaaliyeed ugu baaqay nagala soo qayb qaataan waan u mahadcelinayaa. dhalinyaradii soo baxday dhiiggooda dhiibay qof kastoo soo baxa dhiiggiisa dhiibay haddii noqdo haddii ahaan lahayn madax dowladeed haddii ahaan lahayn dad shacaba qof kasta oo soo baxa waa u mahadcelinayaa fursad waxa uga faa'iideysanaya maalinta berri ah waxaa la isugu soo bixi doonaa waa magaalada dhow dhan waa la soo wada bixi doonaa waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan nagala qayb qaata berri waa maalintii tacsida waa maalintii ducada noo wada imaada Muqdisho oo dhan la isaga imaan doonaa stadio koonisa la imaan doonaa magaalada la wada mari doonaa si aan dadka dhintana ugu duceyno dhibka dhacana aan uga jawaabno uga dhiidhino aan garabka isqabsano masiibada ee dhacday midniman uga bixi karnaa marka walaalayaal mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin waxaan rabaa si gaar inaan baaq ugu jeediyo ganacsatada aan daladaha waxbarashada jaamacadaha hay-aan shirkadaha kala duwan ee dalka maadaama madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya uu ku baaqay saddex maalin oo baroordiiq ah oo calankana hoos loo dhigay saddexdaas maalinna oo ay ku eg tahay maanta in maalinta berri ah waxaan ka codsanaynaa dadka oo dhan in maalintaas berri waa gelinka dambe waa sagaalka saac wixii ka bilowdo in dhammaantood ardayda ganacsatada daladaha waxbarashada qaybahooda kala duwan aan qof kasta inuu ka qayb qaato oo berri lasoo wada baxo oo la siiyo ducadaas in laga qayb qaato haddii qofku uu qabo dukaan soo xiro sidoo kale halkaasi waxaa telefishinka Somali News kula hadlay qaar ka mid ah xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay inay ka xun yihiin qaraxaasi dhibaatada ka soo gaaray shacabka Soomaaliyeed. Awlaadayada Ilaahay samiriya iimaan Allaha ka siiyo dadkii maalkooda ku waayay awlaadooda ku waayay samiriya iimaan baan leenahay amniga waxa maqa amniga keliya wax ma qaban kara waa in lala shaqeeya shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay gacanta isqabsadaan. Waa ujeedaan meeshaan taagan nahay runtii ilaa sabti ilaa maanta dadaa taagan oo u taagan inay caawiyaan walaalahooda dhibaatada soo gaartay uu hogaaminayay runtii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Thaabit Cabdi waxaa u jeedaan oo kaloo arkaysaan dhalinyaro fara badan oo jaamacadihii iskoolaadka ka yimid iyagana soo gurmadeen haween gabdho looma kala harin runtii dadkii reer Muqdisho si ay u dhan yihiin inta dhimatay Allaha u naxariisto oo noo keenay dawadii iyo diyaaradihii oo lagu qaaday dhaawaceenii u horreeyo 35 ah maantana konton kale haddii ilaahaydaa lagu qaadayo iyo Jabuuti oo anagu aqaanay inay tahay dal walaalaheena oo ah hiil walaal oo noo soo gurmaday halkan aan joogo waa isgooyska Zoobe ee magaalada Muqdisho 14-kii bishan waxaa ka dhacay qarax geystay qasaare isugu jira dhimashii dhaawac waxaana maanta halkan ay olol nadaafadeed ka sameeyay dhalinyaro isku xilqaantay in halkan ay qashinka ay ka qaadaan sidaad u jeedaan burbur xoogan ayaa ka muuqanaya oo uu saameeyay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabri Somali News TV Muqdisho.